taliyaha qaybta booliska cusub ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxa uu ka warbixiyey amni darro maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay magaalada jawaar ee caasimadda hirshabeelle iyadoo magaaladan lagu dilay isbuucii aynu soo dhaafnay keliya ilaa 4 qof kuwa kalena lagu dhaawacay waxaana sidoo kale ka dhacday in ciidamo ku labisan dareeska soomaaliya ay baartaan dad shacaba sida warbixintani ay ku soo koobayso xamdi abuukar xasan xamdi dhool taliyaha qaybta booliska gobolka shabeellaha dhexe aadan yaro xuseen ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka jawaar oo maalmihii ugu dambeeyey faraha ka sii baxayay waxaana xusid mudan in laba maalin gudahood deegaano simaada jawaar lagu dilay ilaa 4 qof oo shacab ah kuwa kalena lagu dhaawacay waxaana sidoo kale jira ciidamo ku libisan dareeska ciidanka soomaaliyeed oo dhac u geystay dad shacab ah waxa uuna taliyaha ku micneeyey taasi mishaar la'aanta haysata ciidamada soomaaliyeed ee sugaya ammaanka walow uu sheegay in haddii ay arkaan ciidamadaasi geysanaya dhacaasi ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah maalin dhaweed dilaa ka dhacay dhankan bari horseed waa baxnay markiina loo sheegayba ninkii rabo waa fiirsan karaa maalinka waxaa layga duubayey muxuu ahay filim baa layga duubayey anigoo sacbooley oo taagan oo dadkii dhex socda ayaan soo qabtay ninka waa keenay waa ku guuleystay ilaahay baa nagu guuleeyey waa xiran yahay wuxuu sugaa waa maxkamad xali saasoo kale waxaa ka dhacay garsaale nin baa lagu dilay isla markii amar baan bixinay waa ku soo guuleysanay waa xiran yahay jawhar waxaa ka dhacay xali waa ognahay nin baa la dhaawacay aniga khaasatan guriga aan leeyahay agtiisa lagu dhaawacay iskool ku yaallo birwaato meesha lagu dhaawacay isla markiina loo soo sheegina waa raadinay waana daba joognaa mar labaad mar saddexaadna waxaan leeyahay dadka degan jawhar ha iska dayeen dadka kusoo dhex dhuumanayo tuugada dadka qalalaasada ku wado haddii alli kuri dadka nabadgelyada xumada abuuraayo ha soo sheegeen annagana waxaan u ballanqaadaynaa inaan gacan u fidinno soo qabanno annaga oon waxba u dhiman dadka waa dadkayni waa u adeegaynaa waa marxabaysiinaynaa waxba u dhimi mayno waxay ka tabanayaan booliiskan waa u dhammaystirinaa soo qabanayna wallaahi waa ayaan darro nin dereyska dowladda wato horta wax dhacay waa ayaan darro waa ayaan darrada na haysato dhulkaayna burburisay ka mid tahay dhibaatadaasna kolba waxaan malaynaa haddaan fiiriyey wax wax dhacayoo dariiska wata ma ahayn dariiska wax duurka laga soo qaaday ma aha waa un askarta oo dowladda waxaana keeni karo baahi baa keeni karta hadde runtii in la sheegaa fiican baahi baa keeni karta askariga 5 bilood 6 bilood mushaar ma qaadan ilmuu leeyahay xaasuu leeyahay aabuu leeyahay hooyuu leeyahay mushaar hadduusa qaadan inuu dadkii farfaraysto waa dhici kartaa haddana ma ogolin waxaan la kulanno ama maqalno annagu waa qabanaynaa tan iyo markii la magacaabay guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed meere makaraan ayaa waxaa faraha ka sii baxayay ammaanka guud ee gobolka shabeellaha dhexe iyadoo dilal qorsheysan ay ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey gobolka shabeellaha dhexe xamdi abuukar xasan xamdi dhool africa cable tv jawhar